سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شينا إيا حاس كيسا شاني قابو رن أهانتي وادد كريستان أه مش يجي كرو إن أي كرد شين أما إن أي كريستان موين لما نهان إنكار تقبا وادد في ذي الدين تكريستان كا إياغو دمان سوشيال ميديا كفافيا فيسبوك يوتيوب يميلها لمدكا أه waxa ayna lumiyeen dhalinyaro badan sida ii muuqata. Horta dunidan dalalka ku yaala ma jirto dal ay muslimiintiisu boqolkiiba boqol yihiin aan Soomaaliya ahayn. Shiine iyo Shaani waa dad haddii la dilo dhiiggooda uu bannaan yahay, bal ajar ayaa laga helayaa. Muslimka murtadka ah ayaa dhiiggiisa lagu banneeyey, maxaa ka sheegaysaa kuwa gaal ah? Xilligii Nabiga Madiinaba waxaa ku noolaa Yuhuud. Markii ay qiyaamo iyo santaag ay bilaabeen, Nabigu sallallahu alayhi wa sallam waxa uu amray in la dilo. Shiine iyo Shaani maxay kaga duwan yihiin gaaladaas uu Nabigu laayay? Bal iyagu wax ay kaga sii darsadeen diinta Kiristaanka ayay faafiyaan, bulsho badana sabab u noqdeen in jidka jannada ay ka leexiyaan. Marka aad muuqaaladooda daabatid, waxa ay leeyihiin: waxaan idinku salaamaynaa magaca Rabbigeen iyo badbaadiyaha Ciise Masiix. Nacaladkarkooda ha ahaatee, gaalku waa ka qiimo hooseeya quraanjada Ilaahay agtiisa.